xildhibaanada lama oggola ee baarlamaanka Soomaaliya oo geed ka bilaabay ku dodowka dastuurka ku milgaarka ee Soomaaliya xildhibaanada lama oggola ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kulanka saasiga geedka ku wadaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho xildhibaanada iyo ku doodayeen dhameystirowka dastuurka waliba doodo teeganaytay kulanka mashruuc guddoomiye iyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Mudoobe iyo xildhibaanada faray in la dedejiyo dhameystirowka dastuurka belahan aan dastuurka meel saarayno walaaliyaal waxaa la nooga baahan yahay dadaal dheeri ah baarlamaanka 12aad ilaahay waxa nasiib u siiyay wax kasto dalkan caqabad ku ahaa oo dowladnimada Soomaaliya hortaagana baan ka gudubnay ilaahay lagu makaniyay haddana dastuur taariikhi ah oo aan la sameyn lixdimeeyada kadib amaanta maartay baarlamaanka waa horyaalo ayaan ku guuleysanay inaan habraayis ansaxino haddana asigana horyaalo meeshaas waxaa yaala marka masiirka ummadda Soomaaliyeed ba yaala walaalyaal taas baan rabaa inaan idinku baraarujiyo aan maaragtay yacni marna la dhaliilsanin shan saac la iska tagaya waqtigii la rabaa la tagaya inaan iska dhaafno aan u guntuno waajibaadkana horyaalo waad ogtihiin soona soo socda marka yacni qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo yacni afti dadweyne maahayn haddii mar aan dhammayno yacni baarlamaanka dastuurku wuxuu ka baxayaa gumeelgaanimadu ka baxayaa dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay isilqaankaas aan samayno walaaliyaal saasaato wixii dhibaanada iyo weba iyo eed aan ka horjeesteena degdega waqtigan iyo weliba codsadeen in manka daro waqti ka filan oo walaal ka bedelo karaa dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya waxaa la soo qoondeeyey 13 maalmood in laga shaqeeyo waxaa ku jira cutubka afraad oo ka hadlaya doorashooyinkii dhisidii xisbiyada mabaadiida guud ka hadlaya waxaa loo qoondeeyey 4 maalmood oo keliya inay golow ka hadlaan waxaa kaleeto oo mudane guddoomiye sida uu noo sheegay guddoomiyuhu waxaa la soo kordhiyey 7 iyo 10 qodob oo cusub 9 iyo 5 fakradood 2 ka midana waa la tiraa golaha golayaasha 2 gole baarlamaankuna waxay haystaan waqti ah 13 maalmood intaas inay uga hadlaan waxaan is leeyahay inaysan xaqiiqada xawaayar ka fog tahay marka ay guddida farsamada iyo guddida la socodka iyo guddida madaxa bannaan intaa waxay isu gudbinayaan shaqadii ay qabanayeen walaalayaal Soomaali baynu nahay runta aynu sheegnay 13 maalmood shaqada miyaynu ku qaban karnaa 14 Febraayo ilaa 23 Maarsna miyaynu ku dhammaystiri karnaa anigu markaa kala soo joodin baan hayaa waxaa loo baahan yahay guddoomiye waxaan soo jeedin lahaa habeenkii aynu shaqeyno subaxii marka la yimaado 9 ha laga bilaabo ilaa gelinka dambe ha la shaqeeyo habeenkii cishaayiga kadib ha la ysku soo noqdo ilaa 12 habeennimo ha la shaqeeyo baarlamaanada adduunka sidaasay u shaqeeyaan haddii aynaan shaqo iyo waqti gelinin dastuurka oo ahmiyad weyn inoo leh dhammaanteen waxaan isleeyahay 13 maalmood oo 12 duhurnimo shaqadu bilaabmayso kowda duhurnimona salaada inta laydha waa loo baxayaa aan dibba loo soo noqonin anugu 12 qof ama 20 qof ama 30 qof ee soo hadha ilaa 4 barhka joogaan ka mid ahay waanan joogi doonaa waqtigaa markuu ilaahay yidhaah waxaan oran lahaa waqtiga aynu ballaadhino oo maalmaha intan ha laga badiyo maasintii waxaan ku raacsanahay xildhibaan Mahdi iyo xildhibaan Cabdisamed intaba 13 maalin iyo inta howlena nala soo hordhigay wax isku dhigmo oo isku dhow maaha su-aasha markay imaanaysa madaxa guddoomiye waxay tahay xaggee loo degdegaya oo dastuurka loola cararaya waa su-aal muhiim in laga jawaabo midda kale madaxa guddoomiye maalin dhoweyd xildhibaanaha inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshaan ka sameeyeen baarlamaanka laakiin waxaan sugaynaa guddoonkeena uu ka cudur daarto asagoo noo qaybinin habraaci oon laga doodin inuu gacantaa ku ansixiyey cudurkaas guddoonkeena waan ka sugaynay saas daraaddeed waxaan rabaa marka su-aal inaan weydiiyo ama guddoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii rabaa ka jawaabo halkan waxaan hayaa habraacii nala kasoo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal loo kaga soo diray waxaa ku qoran
إن طلب كيسة سجارات سديرة عن ربع قاب كعودينتو وحين غنيسة جعنتك قرآن ما جو يدرس أكو قرآن وكين ركسو دوت ديره براعي كراعي نارت مو جعنتك راعينا مو يدرس راعينا مو قرآن راعينا مسوحنا ليه ربع ما دام كورم كأو أذقي هاي انتو سيدنا لما الدلال سدح ميلادنا لما الأوية هاي قف سويسرا اللي انجوغا عد صادر مانا ليه ربا ميدا جنافك صادو بي كامر مانا ليه ربا سيار ربا وحا انو اسعيو جدول كاس مركو حولي هاي سيدا او دياشي هوريب اي شاقان مفضوضة وقضب كوواد الى اي عطب كوواد الى اي افراد مركا افكا لغاش يقوي يرتهي لكن وا افرتن اي تضب قضب أفرتن يتدوق قضب أو دستورك أيها وحنكون سحرينا مدة هل بل يهل تدبادة معناها سيدة قد وقت جيدة لكن معلومها شقاطة واسدة حيثمان معلومات إماجي مركة قياس واحد في رسا وحان السلقة هدلايو وأي دستورك ماركتاي قندقيس يكجرو ووديه ماركتاي يكجران سياسة دا ودورشدي أي كجرتو وحاصلن سورقال ماها يسد حيثمان معلومات لغو مرسيو أما لغو أنسحيو سيا درت سومالي waxay tiraahdaa degdeg door madasho geedkii fudeyd lagu fuulo fudeyda looga daga waxa fiican waa rabnaa inaan dastuurka wax ka bedelno taariikhda inaan galnaa rabnaa laakiin waqtiga runtii aad u ciriir u yahay marka waxaan soo jeedin lahaa in maarka arintaas sida odayaasha hore ay u sheegeen in dib loogu noqdo Amisha Ibrahim Warshal Karlaadey Gulaargeysa ee Muqdisho ma ayan afarta qodob ee dastuurka geedka lan qaybiya lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa soo yeeray lamada gol ee baarlamaanka jamhuuriyadda iyo markii aan ku horeeytii muddo 6 sano kareed ayaa ka doodayaan ansaxiyo ka walka bedelka dhameystiray go'aanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddo dhowr iyo 10 sano oo soo qabyahayay lamada gol ayaa geega lan qaybiyo doona qolka hajeediyo ka walka bedelka dastuurka iyadoona golo iyo warbixin ka dhugun sidoo doona gudiga reedan fiiriyo ka iyo la codka dastuurka in lamada gola saas haato gola wali balasiyo doona jadwalka doodo oo maalmo dareero doona Itoobiyada koobaad lamaad saddexaad ilaa iyo afaraad iyo hadiyariya gudiga reedan fiiriyo ka iyo la socodka dastuurka wali bana codka koowaad oo doodis dareero doontee 14 bilaa Febraayo ilaa iyo 19 bilaa codka lamaad ee soo doodis dareero doonta 21 Febraayo ilaa iyo 4 Maarso meela codka saddexaad oo doodis lan qorsheeyay 10 Maarso ilaa iyo 19 bilon codkan ka dambeeyay afaraad ayaa soo lan astay ka doodis 18 Maarso ilaa iyo 28 bilon waana dhameystirka marxalado lamaad iyo cutubka koowaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka jamhuuriyadda ana muxdeen arbaato wartel arladi moqdisho daniyo golo wasiirada Puntland qoonda ka sii haya dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Saudi iyo Fiiriye walhayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani yalla falaha yini u soo qaado doona tilaba siyaasadeed oo horle walhay Dani iyo waliba markii kiishe uu soo ka horeeyaa kadara doona golashii xukuumadda wasiirada mas'uulaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii iyo xaqiijiyahayaan il wareedii oo la kalsoonyi xaqtiya sheegayta in uu lahayay dani uu hal wasiir dowladeed isaga magacaabo doona dadka ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan Puntland walina wali aan cadayn shaqsiga oo lagu magacaabo doona xilkaasayti laakiin kaliya wali baa la xaqiijiyay in uu lahayka uu soo wasiir dowladeed uu siiyo doona dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku nool dowlad goboleedka Puntland haddii talaabada uu soo qaada uu lahayka dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdullaahi Dani wali baa muujisay taasayti isbeddel weyn maadaama dadka ku jeedan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan iyo deegaan ahaan deganyeena dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Saciidi wartel arladi baladka Muqdisho arladi media oo shacabka baladka Muqdisho way diiday aragtidii keedeen dhameystirka dastuurka Ibrahim Cabdullaahi yani fiiriye waxaan qonaysaa walba mufad qof walba saacadeena cid ku rabo codeena aanu ka tirsan shacabka baladka Muqdisho way baa nool ku waydi intii geerka lamada member baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii ka horeeyay muddo 6 sano kadib iyo ku doodo doonan ansaxiyo ku walka bedelowkii dhameystirka dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba waa noo qaar ku tirsan
شعبك ملتك مقدشة أيوه قده وين أرنتاسي وأنا لهذا اللي ورتل كارلادي والله شعبك الصوماليات أرتا ما أهم بس حد لو يديني ولا ده يا محيط إيشك أتكينا أيام دستور كفرنا أتكينا كحق بترنا أتكينا محيط إيشك لو دارنا يا دستورك أو محيط إيشك لما استريو ما أهم شيء حد شعبك هذا حلا مو يديني واحد فينا يا كلية إنه يجين حنا برلمان كمان تفرديه قلا شعبك وعندي لها لو بقت دلوقتي صمتي كمان شفر لسا قف والبماشي وحوف اللي ياه الشعب انتاسو كل اوقفوضة مركا وعندي لها ولي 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 لمقارن الشعب كان حد عدي لي رادة ولا فرع ياه الشعب كا حوضا وحيابو برغم وحاجر كوكو دل محاها ايشاك دستوركا حدا كسارا يان او حدا دا يان محاها ايشاك شعبكي انا يان اصور دارتين انا يان مسؤوليين حدا كسارا حدا كسارا يان الشعب كو حيابو انبا فيه فايدو قدرتا فسال عارو كلا شعب ما تدير لما يسترو دستور كذا لما يسترو وحياة فربهم أو شعب ككحن دارا يدولا ده عشان بحياة سيدة تسال عنه كلا واحد ما إيش يعني رسول سارة عن ما إيش يعني مدحونا مرة بوا ما إيش يعني باور شركة حد يتوه ذيك بحياة وإحنا قلنا سافرنا من فوق قفل بس عوينا عدك ربع عوينا يا مركز الشعب كفائدين ووجدتها سيدة كلا يعني فائدين ووجدتها أو حوا ولي هير كذي من جارين أو ما مضى مكان هذي اللي رأي هذا الزور كها عليان وعفلا ولي دادي أو مهاي شيء قبيلة الله ده إني ولي تاني كان فيلا يا هتر الدستور ولا إنه وأنا نوشقينا لكن لو مد واحد أنت قارن ما لو قدك ما أنت قارن أو هذا اللي سكوا فقسيا أو اللي سكوا رعسيا ما لو قدك ما أنت أنا لو قدك من هذي كوا كل الرادي كوا أنا لو قدك من واحد معنا مسوق الدنيا سوق وحن كلت الله دولة ده إن كوا هذا اللي سكوا رعسيا أو أي ما راح ربنا مسين إن كوا الله دبقة أو الرعو ومارتاي واحلى قصص صار. شعبك الصومالي ذي حيدنينا يعني إن دستور كله دميسرو وقبيضة دوله الواحد ترى هذا دميسرنا لكن عن كده قالنا بالحسن شيخين ودميسرو أنت وحكي بدل كيسة يدنا جارة اللي قال لي هاي سنجرين حدي وحلا قبل دلها يا برلمان كوجوجو إن أفتيه أمضي وقادو ذكر برلمان كان أي لا واحد دين تكسر جيدا كلي اللي قبل دلو يبغان كأمضي الصومالي كسر جيدا. وأحكى بدك بالسوق يا أبو مشغول قدر أبو مشغول يصير ولا ما يصير ما الله يبونا بقبلها إبراهيم عبد الله يساك ورتل كارلادي بلدك مدشة دولة الصومالية شاعدي ترى ده قوة نقالة يا شباب كقاعدة جرين أي حد كبر بريدي أو استمو يفيري وزير كوزارة دقا شنقة جمهورية فدرال كصومالية عبد القادر محمد نور جامع يهوس الشيخ إن الدولة فدرالك الصومالية هدقة الذي لما دسين إنك دنبيتي اللقالي على الشباب يهوك بربوريد إنك بدن سد بقل قوبوت وعلى الشباب يهوك قادة جران لقا على الشلق ديسا يميلك لو يهوه هنشور تدتقوك أروري جران واستراتيجين هاي وانا دولة فدرالك الصومالية يهوك قولي ستي إن قوبك أسقو تانتي بي البابدن إسكردوش واني بربوريدا تاسوس الشيخ وزير كني على الشباب جبوينها قديري وزير جامعة يوسف تلمام إني حتى هو اللي فرنك قوضنا إني دقالكا وجيجي لما أنها تسيسيات كادي دولة دنيا كوغوهنتا لما جباروك دقالكا وحان باب بإني سدح بغول إيا كبضان قوابوت أو أي قادي جرين عن شورتا برقة أي قادي جرين قاركوض أي محكمة دوليري جرين قاركوض أي محكمة دوليري جرين وداتك شعبك العقد أو قروب سن جرين بعد قاركوض نجاك بوينتي ويالو بابورتا أي قادي جرين لعقت أي كارو سنجرين يحرمون بدنو دغالة أي كسمين جرين هي على جبابية لنا عسكري ولا سعتين لقى صوب لا بهير شبل إلا قل مدوه حتى يحبط صعته هيا وحال ويران لحرية إن كبدن بغل مقالو أما تولو أو إسوي جرا تولو يا مقال إسوي جرا أو دت صوب معليه لو دي بعدين جري لونا ماركتا دلي جري قاركود بدن او هاوين له او الملن لو كفسن جيري او دد ان لا اقون اي امد ان لا اقون لو غورين جيري سي لو ماركتا لو ديباتيو غبدها سومااليد تا ماركا وخا الهي مهديسا ان ديغانداس تيرادا بدن اي مانتو خور كيهين ان اي خوارج اي ديباتيسو لكن بدل ايا لو بخيي او اه نف بدن او ولالهين يا صاحبدينا ايا ماركتا كو شهيدي oo dhigoodi maanta ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay xurriyada ay ku heystaan taas markaa waxay ku tusaysaa arrinka ah in khawaarij la cirib tiro ama ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed meel ay ku dhig xeer ay ku dhibaateen karaan laga yareeyo
waxyaabo waaweyn ayaa ka qabsomay laakiin wili faan wala fari kama qorno nimankaas aan la socotiin ba dadka Soomaaliyeed muddo dhibaato ku hayeen muddeena afkaar qaldan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo duruf haysto ay ku aruurinayeen marka ma sahlanaa in xididkooda hal maalin la siiyo sidaas daraadeed marka wadadii oo lagu xidhi siibi lahaa ayaa lahaayaa shacabka Soomaaliyeedna maanta waxaad aaminsantihiin ama aad ogtihiinba inay iyagu qoriga wataan oo qofka baadiyaha jooga oo qorigiisa geelo ku gatay ayaa maanta wuxuu ka dagaalamayaa furimaha isaga oo khawaarijtaas la diriray marka meesha u socdo waxa waaye dalkaas mustaqbalkiisa yaa iskale mustaqbalka samxuuye dalkaas mustaqbalkiisa waxa iskale adinka waxa iskale ilmaha dhashaan waxa iskale internet waxa kaloo mustaqbal ah oo aan liidna liidin kaga sheekeyo oo dhalinyaradii mustaqbalka tiin ii sheekay inaan liidin dhihin la rabo ugu muhiimsan mustaqbalka la sheegay waa idinka waan u nooshiin adiga wax biri dhici doono oo adiga markaa dhimato kadib dhici doono maxaa kaa gala adiga waxaa asal ah hadda mustaqbalka hadda ku noolaanaysid inaad wax ka jaangooysid dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxa laga rabaa mustaqbalkoodii hadday joogaan haddaa la rabaa inay dalkooda difaacdaan haddaa la rabaa dalkooda inay dhistaan maanta waxaa laga yaabaa inaad meel bas ka soo raacday shilimaad yar aad soo dhiibtay iyadoo adoo nabad oo wax ka welwelaysay aanan jirin aad halkan soo istaagtay soo lugaysay oo dukaamo qurux badan iyo maqaayad soo aqmartay hoteelkan soo gashay la iskama samayn waa loo istaagay dad baa furmaha u taagan dad baa dhiigooda bixiyay dad baa yacni ka shaqeeyay amniga meesha aad ku nooshiin in sidaa loogu noolaado marka maxaa ku diidaya adiga meeshaad inaad ka shaqeysatid meel aan wax lagu weydiinayn iqaamadaada aawo lagu dhihinin maxaad u joogtaa lagu dhihinin shaqo ma haysta aadan ku dhihinin oo dalkaaga waalidkaaga ku nool yahay amni noocaasa inuu ka jiro maxaa ku diidaya marka waxaa la idinka rabaa marka mustaqbalkaas ka shaqeyntiisa waajib ayaa idinka saaran guurtooda rasharafte leh weli way baanoola dareertana warka hameeneed ee warteel karlaade akhbaraadka binaankan uu diirahaa in way baa ku mid ahaa xootiinta ogantaala ku weerari marka maraaye badacas xootiinta yemen iyo geerka la sheegay in badacas ka beegsadeen markab xamuul taasay too weerarkan ka dambeeyo nooc shaytan in markuus bilaawday dagaalka Israa'iil iyo Gaza xootiinta iyo markabka magaashay ka sheegan Star Iris afhayeenka military ee kooxdan hadalay Yaxye saaraya bayaan laha ka dhiga telefishinka kooxda ka sheegay in markabku soo Mareykanka lahay haba hadda koox la dareertay xogta maraakiibta iyo sheegtay in uu suubadeen calanka jasiirada Marshall isla markaasay tan la kaliya Griga shirkadda amniga maraakiibta Amri Britain iyo waliba shirkadda howlgalada ganacsiga maraakiibta UK ee UKAMTO iyo sheegay in markab kala la beegsaday lamaganta xaluusa maraya Marine Baba Almandab guulajoodana sharafta leh wayba meelaha ka fiirinay guutaan warkeemineed ee warteel Karlaade warkana meeshaasina dar siyaasi awe siyaasari ko kasratan tenis koyna sidaasi aman Allah.